مركورة وحن سلام يا جودهان ومدة الصوماليات دام بشي رمضان هران تيدي عن كجرنا وحلاي هاي دمانتنا رمضان مبارك أنا يعني جو فرصة دان كفاية لي سنة يا أنت كدب وحن لاي هاي إذا مدة قرن ك الصوماليات وبتي دال بدن أيه موجين ديجانو ترب بدن أيه رنتي حريين أنتي يريت دولة دان عصمي أي جفتي haddana wili dadaaladii way socdaan shacabka Soomaaliyeed dhamaantiisna waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan garab istaaga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira cadawga khawaarijta ah iyo ciidamada kale oo garabka siinaya oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ay qabaailku ka diyaariyeen waxaan is leeyahay Al-Shabaab maanta kadib qaab uu ku soo noolaan karo yaani ma jirto بشي رمضان لو جرا بشي عبادة لو جرا عبادة أقوى ناكسنا والدفاع دلك دلك للدفاع ومدى للدفاع دينة للدفاع شرعية الدولة للدفاع واجبك عيد مدى قرنك أي أود أرتين واي وين أقودن دونان أدانا أي حلوانا دي قرنك الصوماليات قودهان إيا قارهان أنا أقول كوها الله يا أفكا guddiga difaac ee baarlamaanka Soomaaliya ciidamada qalabka sida ayaanu garab taaganahay insha Allah taala maalmaha soo socdana fasax ayuu baarlamaanka galaaya fasaxii aan ku qaadan jirnay guryaha ama dibadahana waxaan ku qaadan doonaa furamada oo dagaalka si aan garab iyo gaashaan ugu noqono anaga iyo ilaaladeena gaarka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed bulshada deegaanadaas degana waxaan u soo jeedinayaa inay gacanaha isqabsadaan midnimo muujiyaan cadawga aysan u jileecin garab iyo gaashaan u noqdaan dawladda iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka qaybaha ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo iyagana social media-ha yaani quraaya ama siyaasaynaya ama hadallo dhiirigelin u noqonaya cadawga quraayana ha ka waantoobaano hana iska daayaano bulshada yaal niyi jabinin ciidamada yaal niyi jabinin dagaalka khawaarijta yaan la siyaasaynin waa arrin qaran waa arrin ummadda Soomaal dhamaanteed u taala kan siyaasaynaya uu ka joog midka social media cadow ku taageeraya uu ka joog cidii waxyaabahaas ku kacayso la arkana dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baa inay u arkaan dad garab iyo gaashaan u ah cadowga meelna looga soo wada jeestaada u maasantii.